kulankan oo xaadir ku ahaayeen badiba xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland oo shir gudoominayay gudoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax iyo gudoomiye ku xigeenka golahaasi ayaa ahaa mid lagu ansixinayay mas-uuliyiinta wasiirada caafimaadka cadaaladda iyo wasiirka ku xigeenada arrimaha dibadda iyo gudaha ee Soomaaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda waxaana ay mas-uuliyiintani mid mid golaha ugu hor akhriyeen takhasuskooda iyo waxyaabaha ay qabteen iyo waxyaabaha ay qaranka u qaban doonaan kale oo hore noola shaqayn jiray oo iyagana aan hawlihii dardagelinayno sidoo kale waxa ku lamaan oo aan qorshe sameynay inaanu maxadka tababarka shaqaalaha dawladaha hoose waxaanu xildhibaanadu cod gacan taaga ugu codeeyeen mas-uuliyiintani iyadoo gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland uu ku dhawaaqay inay mas-uuliyiintani sidaasi aan sax ku yihiin iyo xildhibaanada uu kala codeeyay Yeah, I'm not sure. I'm not sure.